maanta waxaynu baranaynaa 25-ka nebi ee qur-aanka kariimka lagu sheegay magacyadoodii. kow aadam calayhi salaatu wasalaam, laba idris calayhi salaatu wasalaam, saddex nuux calayhi salaatu wasalaam, afar huud calayhi salaatu wasalaam, shan saalax calayhi salaatu wasalaam, lix ibraahim calayhi salaatu wasalaam, toddoba luut calayhi salaatu wasalaam, siddeed ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, sagaal isxaaq calayhi salaatu wasalaam, toban yacquub calayhi salaatu wasalaam, kow iyo toban ayuub calayhi salaatu wasalaam, labiyo toban yuusuf calayhi salaatu wasalaam, saddex iyo toban shucayb calayhi salaatu wasalaam, afar iyo toban muusa calayhi salaatu wasalaam, shan iyo toban haaruun calayhi salaatu wasalaam, lix iyo toban dulkifli calayhi salaatu wasalaam, toddobiyo toban daa'uud calayhi salaatu wasalaam, siddeed iyo toban sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, sagaal iyo toban ilyaas calayhi salaatu wasalaam, labaatan alyazac calayhi salaatu wasalaam, kow iyo labaatan yuunis calayhi salaatu wasalaam, labiyo labaatan yaxya calayhi salaatu wasalaam, saddex iyo labaatan zakariya calayhi salaatu wasalaam, afar iyo labaatan ciisa calayhi salaatu wasalaam, shan iyo labaatan muxamed sala allaahu calayhi wasalam. Haddaba walaal, fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, la wadaag walaalahaaga si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.